الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن أونا سنداو ذي الميل كستو عن نقرس عطان كسود وادا قدوبة وركا شبل التيفي مدحوينها جمهورية فدرالكا سوماري ودرهم بريكوا دنمارين تاقرن علنكا استعمالكا عدايقا أو كسيران ياه بوسادة سوماريا دي مقدشو مناسبة لغو أبال برين ياردي دي كالما هوركا كسي امتحان كاقرن اسکول که امیر نور و گربهاری کرده عده فردها و نقلوها سومالی ده و هدلا بلابین لوگل دیو روسیه ده ایو اسرائیل و کشور دیسته این قدر لگئی بیو دیارده دگال کلو یقانو ایف سودنیشن خدا بدا سی اکوه کلی ایاد کود داود دونتان ورکه بین شبل فیفی و دیار گروبا فافاین تا ورکه سی هردن IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay daaman masakaar. Daaman masakaar wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar, ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka. وهل قيمة دميس كرالي كاليسة تبانك بكوير اي اوغو سرعيسة مغالة دا مقدشو كو ايبسا بوك تيكيت اما كو ديك هوتيل ديما مسكار سيدو كالوحو كاف فوغين دونا عداديس كستو كا قبسان لها فيل كدير اي بانجيه دا ايا ان اد كاش عدانا قاواتو كاديغا ديما مسكار وهل كاغا داقالة سيادو هاشا ديما مسكار بوغالان تكوهو دو اي اي بي اس بانجي او كفورو اكون كانا دلبو ديما مسكار I'm a broker www.ibosbank.com. Habeen wanaagsan waa 12ka October sanadka 2020ka. Aan ku bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyay munaasabadda maalinta qaran ee calanka 12ka October ayaa Allen naxariis u weydiiyay dhammaan halyeeyadii naftooda u horay jiritaanka dowladnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Fayruus Jalal Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shacabiga Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda maalinta calanka ee 12ka October ayaa Alle naxariis u weydiiyay dhammaan halyeeyadii naftooda u huray jiritaanka dowladnimada iyo wadajirka shacabiga Soomaaliyeed. madaxweynaha ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay naf iyo maalba u hureen siday u gaari lahaayeen himiladooda qarannimo, safka horena uga geli lahaayeen shucuubta iyo dalalka xorta ah ee leh calan iyo ciid gobonnimo ee dadkoodu ku nool yihiin. maanta waa maalin weyn, waxa ay ku beegan tahay markii 66 sano ka hor la yagleelay calanka Soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka shacabiga Soomaaliyeed oo halgan dheer u soo galay sidii ay u hanan lahaayeen xornimadooda iyo talada dalkooda iyagoo ku taamaya calan iyo ciid xoraa. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa shacabiga Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan xoojinta dowladnimadooda iyagoo oo meel uga soo wada jeesanaya xarakada Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa adkeeyay guulihii taariikhiga ahaa ee sanadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ku xaqiijisay madax banaanideeda dalka, midnimada iyo soo celinta kumanaan dhallinyaro ahaa oo ku dhibaataysnaa xabsiyada shisheeye. tallaabooyinkaasi oo kor u qaaday qabka iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed. isticmaalka cadayga ayaa sii yaraanaya kadib markii suuqyada dalka ay ku soo bateen daawada ilkaha oo laga keeno dalka dibaddiisa. dhaqaatiirta ayaa dhinaca kale waxay tilmaameen in geedka cadayga uu ku caafimaad badan yahay tiish buraashka ilkaha lagu cadaydo. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warbixintan ku eegaysa.
adeegsiga cadayga waa uu sii yaraanayaa iyagoo haatan isticmaala waxyaabaha ay warshaduhu soo saaraan kaasoo ay dhaqaatiirtu ku sheegeen inuusa caafimaadka u fiicnaynba sidoo kale diintaena islaamku waxayba qabtaa in cadayga ama rumayga lagu cadaysado rumayga ama cadaygu waa geed dabiici ah oo lagu nadiifiyo ilkaha kaasi oo laga soo goosto xididada geedka ama laamaha geedka laakiin sanadadii dambe soomaaliya waxaa ku soo badanayay adeegsiga tish buraashka oo ah agab ay warshaduhu soo saaraan qiimihiisuna ka sarreeyo cadayga ama rumayga magaalada muqdisho waxaa ka furan suuq weyn uu ku soo dego cadaygu laguna iibgeeyo magaalada gudaheeda waxaa noloshooda ka maareeya ganacsato garab rarata ah oo fara badan kuwaasi u badan dan yar nuurta maxamed iyo khadiija ibraahim waa hooyooyin iibiya cadayga waxay sheegayaan in muddo inay ka shaqaynayeen waxayna kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan waxay ii tilmaamayaan in ay ka yar tahay faa'iidadiisa balse ay ka raadiyaan nolol maameedka waxaa noo geysay daruuf adag dadka ka ganacsada cadayga ayaa halkan u arka inay tahay goob istaraatiiji ganacsi ah oo isku xiraysa dadka cadayga soo gura iyo kuwa sii iibgeeya magaalada muqdisho ayaa loo kala iibgeeyaa cadaygan marka la keeno goobtan nuur xasan cusmaan waa ganacsade ka mid a ganacsatada halkan ku iibinaysa cadayga waxa uu shabeelle uga warramayaa mushkiladda uu kala kulmo iyo habka ganacsiga cadayga haa cadayga marka xagga laga soo gura ragaa jiro shaqaalaha oo baadiyaha ka soo guraayo markay soo guraane waxay soo saaraan gaadiid oo keena muqdisho wallaahi gaariga kirida baabuurka lagu soo rara waa kursiga waxaa lagu soo raraa $80 $70 aa lagu soo qaadaa kursiga calaa kursiga lagu xisaabtamaa maasha allah alxamdulilah faa'iido waa leeyahay kolle wax laga shaqaynayo hadda oo faa'iido aan lahayn ma laga sii shaqayn karo laakiin duruufuna waa iska jirtaa laakiin balse faa'iido waa leeyahay adeegsiga cadayga diinta islaamku iyo cilmiga caafimaadkuba si isku mid ah ayay u dul istaagayaan faa'iidooyinkiisa haddaba sidee caafimaad ahaan uu muhiim ugu yahay aadanaha cadayga waxaan su'aashaas hor dhigay ama aan weydiiyey dhaktar cali jafe oo ka mid a dhaqaatiirta soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisho marka la isbarbar dhigo cadayga iyo bahalkan toothbaseka ama toothbrushka oo golgateka wadato runtii waxaa ka faa'iido badan cadayga ka faa'iido badan sax waaye iyada caafimaad waa lasoo kontrolay daawooyina ku jiro afkan way nadiifinaysaa ilkuhu waa cadaynayaan laakiin cadayga it's more natural saa ka dabiicisa nabi maxamed sal alay slam xadiis ka sugnaaday jiro oo xadiis mubaaxo dadkan inay yaqaanaan xadiiskaas wuxuu dhahay haddaan dadkayga waxaan ka cabsoy dadka in lagu waajib yeelo cadayga maahane waa ku waajib ilahay cadayga micnaha cadayga siduu shay muhiim u yahay shanta salaadood ee waqtiga inay cadayadaan intaysan salaada tukan ka hor inay cadayadaan oo afka ay cada geliyaan oo afka nadiifiyaan waan ku waajibi lahaa marka cadayga muhiimadda u leeyahay had ka garanaysaan markii ugu dambeysay nabi maxamed sal alay wasalam uu geeradiisa xilligii ajashiisi ee soo xaadirtay umuna caaisha hooyadan caaisha wuxuu ka codsaday in caday uu haystay maadaama uu sii tabar yareeyay inay u ridaqdo ama u rugto marka umuna caaisha way ku fahmi jirtay waxay dhihi jirtay waxay ugu dambeeyay nabi maxamed sal alay wasalam uu cunay waxay ahayd calyadeeda ama salivationka ama dheecaankayga oo afkayga u galay marka
cadayga nin halkaas ka gaara soo geeridiisii dhimantay inuu cadayga afka ku hayo daraasado cilmiyeysan ayaa laga sameeyay rumiga ama cadayga u leeyahay bakteeriyada lidiga ku ah fangaaska dadka Soomaaliyeed ayaa koob ka ah dadka isticmaala rumiga ama cadayga Fartuun Maxamuud Axmed Fartuun Filsan Shabeelle TV Muqdisho markaan garbahaari munaasabad lagu abaal marinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka qaran ee iskuulka Amir Nuur ayaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay arday macallimiin iyo waalidiin lagu casuumay xafladdaasi Mowlid Galwaaq ayaa warkan garbahaari inooga soo diray munaasabadan oo si heer sare ah ay u soo diyaariyeen maamulka iskoolka Amir Nuur isla markaasina ujeedkeedu ahaa abaalmarin la gudoonsiinayo ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaankii qaranka iyo dhiirigelin loo sameynayo kuwa sanadkan u diyaarsan gelitaanka imtixaanka qaranka waxaana abaalmarintan la gudoonsiinayo ardayda iskoolka Amir Nuur soo diyaariyay jaaliyadda dibadda ee ka soo jeeda gobolkan door wanaagsanna ku leh dhiirigelinta iyo dardargelinta waxbarashada gobolka madaxa arrimaha bulshada maamulka magaalada iyo xubno kale oo isugu jira waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ammaanay dadaalka ay geliyeen ardayda iyo bahda iskoolka waxbarashada marka koowaad horta ilaahay baa mahad iska leh oo ka xumaahay marka koowaad ilaahay baa mahad iska leh marka labaadna waalidiintii ardaydan wax soo bartay oo u soo dadaashay oo soo kalihin jirtay oo dharka u soo dhaqaysay baan u mahadcelinayaa adinkana u mahadcelisaan baa laynkaga baahan yahay marka labaad dhalinyarada juhdigan macallimiintu wax ku bartay oo khibradan maanta ay garbaharay sumcadda koowaad ku gashay macallimiinta keentay baan ayaguna u mahadcelinayaa waxaan haddana u mahadcelinayaa dhalinyaradii iskuulkaas dhiganaysay sabirkii iyo dulqaadkii badnaa oo guddiga iyo macallimiintu iyo waalidiintu ay muujiyeen way miro dhaleen kama dambaystii oo ardaydii heerkii loo baahnaa dadku haba yaraado magaalada dadkeedu haba yaraadee waa maaragtay waa la gaaray oo maaragtay successful buu noqday natiijooyinkii heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo waxay noqdeen kuwo lagu aflaxay bay noqdeen marka taa hadaan intaa uga baxo oo waxyaabihii caqabadaha aan uga baxo guulaha la gaaray oo midaan maanta u dabaaldegayna ay ka mid tahay wax ku yimid ciyaar ciyaar maaha xaqiiqada markaan runta idiin sheego magaaladan dadka jooga dhalinyaro ay u badan yihiin dhalinyaro iyo arday iyo kuwa malcamadaha dhigtay u badan yihiin waalid baa haya dadka waalidka oo haya dadaalkoodii macallimiintooda guddigooda dadkaasoo dhan oo isu tagay ayaa hawshaasu ayay ku xasishay maanta marka waxaan u xafladeynaynaa oo ay ka mid tahay xafladihii faraha badnaa oo soo taxnaa oo historikaalka oo taariikhiga ahaa ugu mahadcelinayaa midda labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidiintii intaan oo ilmo ah maxaan ku raadaa inta wax soo bartay oo u soo dhabar adeegtay oo meeshaan soo gaarsiisay iyo macallimiintii iskama imaanin hawshaan hawl iska timid oo dhaqso ku timid maaha waa hawl loo fakaray oo ay ka maxaan ku raadaa ka baaraan degeen ama ay ka tashteen macallimiin iyo waalidiin iyo arday isku xiran in balan baa laga soo shaqeeyey 18 gobol oo Soomaaliya oo gobolka Gedo waxay qaadan waayeen ardayda inay kaalimo galaan gobolka iyo waalidiinta wax idin bartay ee dadaalka idin gelisay intaba waa idin mahadcelinayaa mahadda ardada aan u jeedinayo ka gadaale waxaan iyagana bogaadin u jeedinayaa dadka community-yada kala gedisan ama gudaha joogeen ama dibadda joogeen ee bogaadiyay ee dhiirri geliyay ee ku farxay ee la wadaagay mansabkii iyo abaalmarintii ay ka heleen imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Soomaaliya waxaan leeyahay sida aad ugu faraxdeen baan idinkula faraxsannahay sida aad u soo dhaweyseen baan idinla soo dhaweynaynaa waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leenahay waa aad ku mahadsan tihiin dadaalka aad u gasheen inaad maamulaha iskoolka ayaa abaalmarin guddoonsiiyey ardaydii natiijada wanaagsan iskoolka uga soo hoysay imtixaankii qaranka
ardaydii sanadan 2019-2020 qalin jabisay saddexdii arday iskuulka ugu horeysay inaan lacag gudoonsiin hadduu alla yiraahdo Najma Maxamed Cabdulla weli Maxamuud Cigaal oo ka mid ah maamulka sare ee iskoolka Amiir Nuur oo u mahad celiyay ardaydii dadaashay waalidiintii ku soo dadaalay iyo jaaliyadii dhiirigelisay ayaa yiri waxaan sidoo kale mahad u celinayaa waalidiinta dadaashay ee carruurtooda la dadaashay mar walbana la garab taagan maxaan ku yiraahdaa sidii ay u gaari lahaayeen yoolkooda ama noloshooda rasmiga ahayd ayagana waa mahad celinayaa aad bay u mahadsan yihiin waxaan kale oo mahad celin u celinayaa ballaaran dadka dhiirigeliyayaasha ah sameeyey maxaan ku irahdaa ardada lacagtii lagu dhiirigelinayay soo bixiyey dalka iyo dibaddaba way joogaan waxa ay dhiirigeliyeen ardada oo keliya ma ahan waxay dhiirigeliyeen iskuulka waxay dhiirigeliyeen ardada waxay dhiirigeliyeen waalidiinta waxay dhiirigeliyeen guud ahaan maxaan ku irahdaa dadka degan ee degmada iyo guud ahaan gobolka aad bay dadkaas u mahadsan yihiin wixii ay qabteen ma ku koobnaan doonto oo keli ah Mawliid Jaamac Faarax Mawliid Galwaaq warbaahinta Shabeelle magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo Fardaha oo Soomaalidu ay dhaqanahan u leedahay ayaa xilligan ku soo badanaya magaalada Muqdisho iyadoo lagu galbiyo aroosyada ka dhacaya caasimadda sidoo kale fardaha ayaa waxa ay noqdeen kuwa lagu madadaaliyo dhalinyarada u dalxiistaga goobaha loo nasiino tago ee caasimadda Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa la kulmay caruusa dusha ka saaran faras laguna galbinayo. Caruusadu waxay dusha ka saaran tahay faras. Dadka xafladan joogana waxa ay ku fadhiyaan kuraas taasoo ah calaamad muujinaysa in qofka howlkan ugu darajo sareeya ay tahay iyadu. Waa xaflad aroos oo loo qaabeeyay habka duwan aroosyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho. maantina howlkan quruxda badan Istanbul aftiga ay ugu soo galbiyo maasha Allah aad iyo aad sariirteedana ku jifay lamita maanta ay kooban shucuurteedana ma la soo koobi karo waalidiinta mid ka mid ah lamaanayaashan ayaa arintan ku tilmaamaya mid qoyskooda u ah dhaqan soo jireen ah waxa ay sheegayaan in sidoo kale ay hibo u tahay dhaqashada fardaha waxyaabo badan oo dhisaya farxadda lamaanayaasha isguursanaya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay looga qayb qaadanayaa aroosyada balse in farda loo adeegsado ayaa ah arrin ugu ku ah Muqdisho anigaana farxadna abtidoona oo gabadhayda la aroosay Aasha Cabdiraxmaan Shuuseen baado waxaan u arkaa farda si qurux badan oo sharaf badan inaan hidda u leenahay annagoo reer Eelburg Eelburg ka soo jeedna masana galareer ka soo jeedna waxaan u arkaa si qurux badan aan leenahay fardo ugu yaraan taban iyo shan xabaa aan leenahay hidda u leenahay maasha Allah tabaarakallah qof kasta oo xafladan arooska caawa yimid waxa uu codsanayaa in la saaro faraskan maadaama markii ugu horeysay ay tahay oo dadka ay ku cusub yihiin aniga laftigeyga Maxamuud ahaan caawa waa markii ugu horeysay oo faras aan fuulo waxaanan uga mahad celinayaa arintan Yaxye oo ah ninka fardahan mas'uulka Yaxye haye maasha allah ruxaanti ntv-ga Shabeelle iyo gaar ahaan saaxiibkii soo feysanay aad iyo aad kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee uga soo qayb gashay arooskan maanta waxaan rajaynaynaa muuqaallo kale iyo kuwan ka qurux badan inaan soo bandhigi doono insha allah maadaama uu yahay halabuurkan hal abuur soo jireen ahaa oo dhaqan hore ah laakiin aan xasuusino dadka ruxaanti ntv-ga Shabeelle iyo saaxiibkii soo feysanay iyo cameramanka iyo baahda ntv-ga waan uga mahad celinaynaa weliba si qurux badan sida ay habmoos kale ay maalmahan isniinada ayaa lagu madadaaliyaa sidoo kale guwiiro fara badan oo ka qayb galaya tartamo orod ah oo dhalinyarada fardahan loo carbiyay ay ku soo bandhigaan xaafadaha magaalada Muqdisho yaala wadanka dhammaanteen waxaana Soomaaliya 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 Maxamuud Soofeysane TV-ga Shabeelle Muqdisho halka warkaas aad kala socotaan waa Shabeelle TV. Israa'iil ayaa ka soo horjeestay in qadar laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35.
إسرائيل أيها الشيكتين يسنو قلان دونين إن ودن كاقدر لغي بيو ديارده الدقال كي وصميهيو مريكن كاسي دو شهيجي وستيرو هرلي دل كاسي وسير كاسر دون كي إسرائيل أيها حسي إن أيسن مرب أغبالي دونين إن مريكن كاو ديارده هاسكي يبي قدر تاس أو شهيجين يحاليس كن نقون كرتو أمان كودا قدر أيها هوري مريكن كاو دور تعوطسي آي إني دون يسو إني كي يبيسو أما وكي يبيو ديارده F-35 mareekanka ayaa inta badan Israa'iil waxa uu siiyaa nooc ka mid ah diyaaradaha hubka casriga ah uu sameeyo iyadoo labada dal uu ka dhaxayo xiriir aad u qoto dheer gudaha daawadayaal warkii aad kala socoteen Shabeel TV xilligan waa nagaynta waxa idin waramayay anigu waa Cabdullaahi Ismaan Siiq Axmed warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaameyso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar, ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaameyso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka. Sidoo kale wax kaga iibso internetka. وهل قيمة دميس كرالي كاليسة تبانك بكيير اي اوغو سرعيسة مغالة دا مقتشو كو ايبسا بوك تيكيت اما كو ديك هوتيل ريما مسكار سيدو كالوحوكا فوغين دونا عداديس كستوكا قبسان لها فيالك دير اي بانكييا دا ايا ان اد كاش عطانا قاواتو كاديغا ريما مسكار وهل كاغا داقالة سيادو هاشا ريما مسكار بوغالان تكوهو دو اي اي بي اس بانك او كفورو اكون كانا دالبو ريما مسكار اما بوكو www.ibosbank.com